أنا ما أنت يسوع لمن أرن كسر بحي محكمة السراء وها بورتا أدركتان إيه أن تشغله وليدي وحلو حكومي من ما أنا ورئيس مال لنا بيرتي سوحي وشرتها كان تشغله إيه وضد كاسي ماشي دقيقين لما كيلومتر بي وشرتها يسايد إلا أفر كيلومتر وانا يريها إيه وشرتها بان فلايا وحاول حيالي الله بيرودو كلوه قدد ليه ماشي روح بورتا أدركسان كبرد كل دولة رئيس مال لنا كاركيان وحنو لين هاي ما كبدا سواحي حكومتاي سيوين لوكالي ويران ليس حكومو حكومكي حيوان كدور شوكتا ها سيدي يوكالي ويهيني ليس حكومو اي ما كبدا سواحي حكومتاي بان لانا وحنو لين هاي داد ادي وإهلا ايه وحكا قبر سيدي ومد رئيس مال لان جعل ونا جيد ايه دبات اللان تيد ايه ايران هونكا ايمن ايه قلالاسي ee wax ka qaban kara saayay mu sheegayna inay wax ka qabtaan arriga gaar ahaan madaxweynaha waxaan leenahay madaxweynow si fiican baad dalka u soo xukumeysay waad khaatumaysatay waxaad ka tanaasushay inaad mar labaad tiraahdo dalkan xukumaya khaatumo wanaagsan wadanka kaga tag dhibaato iyo qalalaasi ka tagi arriga wax ka qabaan ku leenahay cidii kasta oo weelay waxaan leenahay wax ka qabtaan arriga ummada masaakiinta ah ee buurta cidlada iska degan ee leeyahay maanta nin baa la siinaya arrinkaas aan u sheegayna inay wax ka qabtaan cidii uu helaa wax weyn arku sidaa weeye maashashan iyo labaata sanwaad iyo dadka dadkaasi yalle waxa weeyaan waa buur waa buuro waa degaan balood maaha laba balood maaha toban balood maaha waxa weeyaan dhul buuraha degaan degaan deegaan shan iyo afartan hektar weyaan marka waxa weeye waxaan leenahay codadeena waxaan leeyahay dad adduun haysta iyo dowladda xubno ka tirsan oo ku jira xubno dowladda ku jira oo waxa weeyaan kuwii nabadgelyada iyo ammaanka iyo cadaaladda la dubay waxay leeyihiin ummadda nabshaa degan ee cid walba leh ee masaakiinta ee muwaadiniinta ee dadka xaqa dhulka u lahaaya ayaa la leeyahay oo ka xukumeen xitaa kanoo ha leeyahay halkaad fadhido codkaad ku fadhidaa waa codkaygii maalinta ku dooranayay qaranka waxa u qabtaan lahaa dadka waxa u qabtaan lahaa soomaalilan waxa u qabtaan lahaa laakiin qabiil baad u gashay islaamnimada islaan maaha waxa weeyaan dad wax boqolaal sano deganaa agoon iyo caruur maata ayaa deganaa waxa weeyaan maxkamaddu waxaan maxamed siraayo inuu wax ka qabto weeyaan talaabo hadalkii horey u dhameeyeen waxa weeyaan intaad waxaan raacinayaa in dad dowladu dad wax ku taagaa haddii dhiig baa ku taadanaya waxa weeyaan waan arrin lacag baa lagu bixiyaa lagu khasbiyeeliyo fara badan oo rag leeyahay maataana degan dagaal wixii ka dhaca afar masuul sagaalaa ka tirsan iyo nisha cabinaarikaas ka dameeyey $300,000 oo sagaalaan ayaa la shubay waxa loo shubay guddoomiyaha maxkamadda sare waxa leeyahay arrinkaa waxa ka dambeeya guddoomada soo socodda adan wasiirka maaliyadda waxa ka dambeeya leeyahay wasiirka amniga wasiir ku-xigeenka amniga waxa ka dambeeyaan leeyahay oo kasii dambeeya soteco oo ah dadkii waa dadkii laga dayn lahaa meesha laga dayn lahaa cadaaladda waa dadkii sumcadda dadka lahaa waa dadkii laga dayn lahaa meesha laga dayn lahaa cadaaladda waa dadkii sumcadda dadka lahaa waxa leeyahay waxyaabaa ka dhaca waxa ka dambeeya afartaa masuul aan aadan siirana sheekh baan moodaya waa shaydaan sheekh baan moodayay culimada ugu waaweyn ee culimada adduunka joogta maanta dee dalka islaamka joogta dee culimada ugu waaweyneed baan u haystay dadkaygii shacabku hor u qaado goor maan u qaadaa marka cadaal darro meel kasta laga sameeyo waxaa leeyahay dadka dhammaan soomaaliyan arrinka wax ka qaban karaa wax ka qabtaan saas madaarun oo ku dhashay halkan waxa weeyaan dadnimada waxaa halkaa ka dhaca waan ku dhashay waana ku dhalay ubadkaygii ku dhashayna way ku dhaleen waxa weeyaan haddaba waxaan u leenahay wasiirka maaliyadda samsam cabdi aadan maalintay joogtay wasaaradda waxbarashada aad ayaan ugu hawaynaa goormaad samsam gaari doontaa ayaan odhan jiray laakiin waxaan ogaaday iminka hadda waan isgaranaynaa dumar aas ku garanayaan lahaa waxaan ogaaday inay maaliyadda u raadinaysa qabiil inay u gasho haddaba haddii ay qabiil u gashay lacagtii maatida iyo lacagtii laga soo ururinayay agoomaha iyo lacagtii cashuurta ee haysay maaliyadda u haysay waxay ku fangaraysay buurta aad arkaysaan cidday ugu fangaraysayna waxa weeyaan nin
siiro ina muuse diiriye waxa leeyahay waa waxa raab fool waa in qoyga soo qaataa waxa uu jiftaa oo kisoo dagaalama nin daradiisa lagu warro waxa leeyahay soomaaliland waxa ku fidaa waa cilm waxa ku fidaa waa dad ku jifa soomaaliland markaas ay u saxdaan nabad waxa leeyahay dadka hadduu taataabto waxa leeyahay ka maxkamadda sare gudoomiye taa intii hore waa hagaagsanayd laakiin shirmaan qaadatay haddii aad shirmaan qaadatay dema ahayn cadaalad darrada intaa leeg adiga iyo shanta adiga iyo toddobada xubnood ee guddida u magacowday ee la dhaariyeed kitaabka gacanta ku saarteen may ahayn tan oo kale inaad ka samaysaan may ahayn halkaa wixii ka dhaca waxaa ka mas-uula guddoomiyaha maxkamadda sare toddobada xubnood ee isaga ka hooseeya waxaan leeyahay shanta qof ee magacooda halkaa ku sheegay ee aada siira u horeeya samsam cabdi aadan u horeysa ina muuse diiriye ku xigo ee soolteeka ku xigo maayirkii dalka weeyaana dadkan iyo dalka wax u qaban lahaa ee qaranka wax u qaban lahaa awoodda soo kacaysa maanta halkaa taagi kii wax u qaban lahaa weeyaan ardayda yaryar maantadaa soo baxday kii wax u qaban lahaa weeyaan laakiin maaha maanta nin inuu shaar qabiil gashado may ahayn laakiin iminka shaar qabiil hadhiga xilka baanu leenahay hadhiga ma qaban karaya waxba awoodo sidaan arkay ma u galay maatidiisi bilaayay meel kalaa loogmaho maatidiisi anigana kayga odaygayga aniga intay waan ku dhimanna inta kale ina joogtaana way ku dhimanaysaa guddoomiyaha waxaanu leenahay madaxweynaha waxaan kuleeyay mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka arrinkaa inay si degdega wax uga qabtaan inay si degdega wax uga qabtaan haddii ay soo gaari waayaan dhiig baa yaalla dhibaatada halkaa ka dhacdana waxaa ka masuulo guddoomiyaha maxkamadda sare ti bilaayay maantana maatida eedu ku socdaa annagu waxaanu ka xignaa baan ku yidhi falka halkaa ka dhacay geeri baanu ka xignaa